wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Cabdullaahi Abukar Cismaan oo safar shaqo ku yimid magaalada Berbera ayaa waxa uu maanta kormeer ku tagay dekedda magaalada Berbera isagoo soo kormeeray qalab kamid ah qalabka lagu dhisay wadada isku xidha ceeri gaab iyo magaalada Burco oo dekedda uga soo degay. Ugu horreyna waxa magaalada Berbera ku soo dhaweeyay wasiirka gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil oo ku ammaanay wasiirka waxqabadyada muddadii koobnayd ee uu joogay wasaaradda jidadka iyo horumarinta gaadiidka. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim wabiina sayna cala amr dunya wa diin. Marka hore Ilaahay baa mahadle subhaanahu wa ta'aala. Marka labaad maanta waxa safar shaqo ku yimi ee gobolka Saaxil gaar ahaan degmada Berbera wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka gaama gaadiidka iyo gaadiidka kheyraadka badda wax walba isugu dar. Wasiirku ujeedadu u yimi gobolka gaar ahaan degmada Berbera caasimada Berbera waxaweye wadada ceer gaabo oo gebagaba ah lacagihii ku baaqday goobihii ku qornaa sida dowladda hoose kaadi biyaha haamaha iyo dhammaan cid kastoo digratid madaxweynaha saameynaysayba inuu hubiyo inay lacagtii wareejiyeen iyo inay degdeg u wareejiyaan. Safarkaas uu yimi aada ugu mahadsan yahay, waxaan ku faraxsanahay shaqada uu qaranka u hayo. Isbeddel badan oo xooggan uu ka muuqdo intuu wasiirku ahaa. Saacad wasiir, waxaan ku faraxsanahay inaad nagu soo booqato gobolkii Saaxil degmadii Berbera. Aad ayaan ugu faraxsanahay socodkaaga, waayo maalmahan waxaa da'aya roobab badan. Roobabka badan ee da'ayayna jidadka inaad soo marto oo aad nala aragto meelaha maxaan ku dhahdaa u baahan in degdeg wax looga qabto, si aad maaragtay markaa tiimkaagii degdeg aada walba ugu soo dirjirta aad ugu soo dirtaa nala aragtay, aad baan ugu faraxsanahay. Ma filayo horta meelaha waxa uu yeelay roobku ilaa shalayna looma soo sheegin oo jidadka meelaha wax yeelay, laakiin indhahaagana waad ku arki doontaa insha allahu. Waan ku faraxsanahay dadaalka hadiya jeer gobolka meelaha ay maxaa dhaawacyadu ka soo gaadhaan tiyamka mobaylkeed mar walba u soo dirtaan, gaar ahaan buurta Sheekh oo laba bilood ka hor ay ahayd ama saddex bilood aan odhan karo markii tiimka badani galay. Iminkana kolley indhahaaga aad ku sii arki doonto haddii loo baahdo in wax kale laga qabtana ay baahideedu diyaarto. Hadiya jeer roob markuu do dhagaxaanta buurta ku soo daataan iyaga mar walba u baahanba in hawshoodu ay iska joogto ahaato. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Cabdullaahi Abukar Cismaan ayaa isaguna sheegay inuu ugu bashaareynayo guud ahaan shacabka Soomaaliland in sannadkan 2020-ka ay wasaaraddiisu qoondeysay inay dayac tirto wadada isku xidheysa magaalooyinka Berbera iyo Burco, gaar ahaan shan ka mid a biriishada ku yaalla wadada u dhexaysa magaalada Burco iyo Berbera, kuwaasoo qaar ka mid ah u daayac badani ka muuqda ama burbur baahsani uu ku baahay. Laba qodob baan u soconnay. Qodob waxaa sheegay mayorka iyo barasaabka. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inaanu qalab u soo degayeen mashruuca wadada ceer gaabo oo ahaa kalfaradii oo halkan yaalay, hawshoodii fulintoodi baan u nimid insha allahu anagana u soconnaa. Runtiina waan ku faraxsanahay inaan maanta aan halkan ugu mahad celiyo gudoomiyaha iyo mayorka sida wanaagsan iyo samaanta ay noo qaabileen, isla markaana waxyaaba aanu gobolka uga baahnay guud ahaan iyo gaar ahaan degmadaba ay noogala shaqeeyeen. Waana xiliyo waajibaad ina wada saaran dhammaanteenba horumar kasta oo la sameeya kolay Berbera uu ka muuqanaya. Imika waxaan lahaa wado kasoo la bilaaba waxa ku dhammaatay Berbera, marka ayna reer Berbera qayb ka noqdaan oo ay ka shaqeeyaan haday noqoto tacab iyo dhaqaalaba runtii way leeyihiin. Berbera iyo maamulka Berbera ma markii koowaad ay wax ku daran maaha. Wadada inta ugu badan ee daamur la saaray dowladda hoose ee Berbera qalabkeygaa saaray marka horeba, iminkana tiimoon ka rajaynana insha allah hadda la ka dhigo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay si fiican hawsha noogu socotaa. Wadooyinkuna sidooda waxay u baahan yihiin dayactir joogta ah, insha allah tiimoon baa la samayn doonaa. Waxaa kaloon jeclaa inaan halkan aan ka sheego in xafiiskii gobolka ee hay-adda horumarinta wadooyinka insha allah dhaqso loo dhisi doono oo halkan xarun ku yeelan doonto gurmadka Hargeysa uga imanaya inuu jiri doono tiim halkan ka shaqeeya oo si joogta ah xiriir ula yeesha wadooyinka. Waxaa kaloon reer Berbera jeclaa inaan labadaa sanood ay ku yarayd xagga wasahayadda, laakiin sanadkan 2020-ga waxaan rajeynaynaa in biriishadii shanta biriish iyo wadada isku xidhi doonta Berbera iyo Burco in la bilaabi doono
oo maantaba tiim baa jooga ay soo direen wasaaradu soo dirtay lacagtaana waxa laga maalgelin doonaa sanduuqa horumarinta Soomaaliland runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sanadkan inuu noqdo sanadka ugu horumarinka badan xagga wadooyinka Soomaaliland maxamed cabdillaahi soo fadhiistay Star TV magaalada berbera